waxaanu ku bilaabaynaa baarlamaanka Puntland oo ka kooban 66 liban ayaa bari waxa ay dooran doonaan madaxweyne waxana maanta ay dhageysteen khudbadaha musharaxiinta u taagan xilalka madaxtinimada gudahaana musharaxiintu waa 32 musharax oo ka kooban 22 musharaxiin madaxweyne iyo 11 musharaxiin madaxweyne ku xigeen ah waxana si weyn loo adkeeyay amniga magaalada Garoowe waxana la sheegay in la xiray kontrolada iyo dhamaanba meelaha laga soo galo magaalada xarunta ah Puntland sida ay sheegayaan masuuliyiinta amniga ee doorashada Puntland waxana muuqata in uu hirgalay go'aankii dowladda Puntland ee ahaa in madaxda dowladda federaalka ay ka mamnuuceen inay yimaadaan Garoowe inta lagu guda jiro doorashada warar ayaa sheegaya in wasiirro iyo xildhibaano shalay u duuli lahaa Garoowe ay u suurtagali weyday inay ka amabaxaan garoonka magaalada Muqdisho haddaba wariyaha BBC-da Qaali Baaruud ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Garoowe oo sharaxaya doorashadan iyo ahmiyadeeda Garoowe caasimadda maamul goboleedka Puntland maalin ka hor doorashada madaxtinimada inta ay ishaadu qabato laamiyada magaalada waxaa ka taagan boodhad ay ku xardhan yihiin halqabsiyada musharaxiinta waa tan xarunta doorashadu waxayna maanta 22 musharax khudbada uga jeediyeen xubnaha golaha wakiilada waa doorashadii afraad ee ka dhacday Puntland 20-kii sane ee ay jirtay xildhibaanada dooranaya madaxweynaha waxaa soo xulay isimada iyo cuqaasha degaamada Puntland waa habkii lagu aasaasay maamul goboleedkan haddaba maxay tahay sababta ay Puntland ugu gudbi la'dahay doorasho ah hal qof iyo hal cod waxaas leeyahay caqabada u weyni waa doonisla'aan xagga doonisla'aan siyaasadeed oo runtii maamulada hoggaankoodu aysan mudnaan fiican markaa fiirisid dadku sidaa u dalbanayaan iyo maaragtay 20 sano kadib Puntland inay weli isticmaalayso nidaamkii lagu asaasay runtii aad dareemaysid inaysan mudnayn dadka reer Puntland inay mudan yihiin horumar intaa ka sii sarreeya inuu nidaamka laga sameeyo isagoo weliba xataa saameyn ku yeeshay xataa matalaada qaybo badan oo ka mid a bulshada waxaa doorashooyinkan dadban matalaad la'aan ku ah qayb lafdhabar u ah bulshada Puntland nimco cabdi caarshe waa haweeneyda keliya ee ku jirta 66-ka xildhibaan ee berri dooran doona madaxweynaha 5-ta sano ee soo socota waxayna dareemaysaa in tiir ka mid a bulshadu uu ka maqan yahay golaha waxaan dareemayaa in haweeneyi soomaaliyeed aysan maanta wax xubno badani ka joogin oo aan keligay ka joogo waxaan jeclaan lahaa in haween fara badani xuquuqdooda helaan oo joogaan oo maanta qabaa'il ku soo xulaan dowladduna accepti karayso marka waan dareemayaa in xuquuqda haweenka wax badan ka maqan tahay haween fara badani maqan yahay oo soo abaley gareeyay weliba dhanka kale haweenka waxaa lagu dhaliilayaa inaysan dadaal u gelin sidii ay u mateli lahaayeen deegaanadooda waxaa laga yaabaa reerka xubin leh in 15 in isu soo taagto inay xilka qaadaan laga yaabo inaan hal gabar imaan ama hal gabar timaado waqti aan bahalka ahayn marka ninka isimka ama caaqilka ah inuu fiiriyo markaad dadka badanoo wax doonaya qofku isleeyahay ama waa kugu soo horreeyey ama waa u macquulsan yahay maanta masiirka ummadda lagu aamini kara ama siyaalo badan inuu eegaa dhici karta laakiin waxaan hadday iyagu ay dalabkooda badan yahay ama inta ragga ka doonaysa in leeg dooniso waxaan rajaynayaa inay ka soo bixi lahaayeen haween badan ayaa aaminsan inaysan caqabadu ahayn kartida iyo hanka dumarka balse lagu reebay dhanka dhaqanka haweenku han way leeyihiin awooddaasna way leeyihiin wayna soo doonteen horena u soo doonteen anaaba ka mid ahaa xilligan hadda 14 laga hadlayo 18-ka 13-kii baan kasoo bilaabay doonida xubintan xildhibaanimada waana loo diiday taasina waxay salka ku haysaa dhicnaca dhaqanka dhaqankii ayaan ogoleyn inay dumarkii heerkaas ka gaaraan walaa mar marka qaarkood aan maqlaysid qaramada midoobin hayna siiyaan koontada inay ballan qaadeen sidii ay horeba u ahaan jirtay musharaxiin badan ayaa ballan qaadaya inay wax ka bedelayaan nidaamka doorashada taasoo ay shacabka Puntland weli uga fadhiyaan doorashada Puntland waa mid saameyn weyn ku yeelan karta Soomaaliya iyo guud ahaan geeska Afrika waxaa aad loo xoojiyey amniga magaalada Garoowe gaar ahaan agagaarka xarunta baarlamaanka oo ay berita ka dhacayso doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaana magaalada soo buux dhaafiyey dad ka yimid dalka iyo dibadda si ay ugu ololeeyaan musharaxiinta ay taageersan yihiin
لكن وها عود كديبان يا لحدن يا لحل دبان أو كلية مشرحين تايا قد بدو تبان تبان دقيقة كور تشيدي حل دبان نضا هسا يا شاتا سي أمم وقان وقت لغو قد بنكرو برمامج سياسة داد أو دمايستران يدو أي قار كمدا كراس تحل دبان نضو أي بنانايين حلقي أي مشرحين تو وتشيدين أيين قد بدو قلها وكيل لضا قالب حسن بارود BBC Get Away.